السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا ملك استاد جوكتان وإذن سلامة يا نحن دلائي وقت هذه وعنا إن شاء الله وحان روا كليب كان إير إنا كتل ماما أموراها سومالي حالات دوضة ماشي مرايان أما هدا سيدا أنيقا وأركو ميلاي مريسو إن ما داما موادن أن سومالي أهدرين كيغنا إنا موجيو أو سومالي لماذا أكو آدن إن قد يدى أم حالات سومالي هدا أي مريسو إلا سبحانه وتعالى مركو غري سبحان وبرية يا سوماليا إنو قليو بش بش إبراري een wadada dhabtaahna tusiyo oo ilaahay ku soo hago wadada dhabtaa umadeedana dhaxdeeda ilaahay inuu nabad dhigo een dadkeeda oo adduunyada dhana oo ku fasahaday oo ku daalsana een ilaahay subhana wa taala inuu wadankooda ay ugu nabad qabo si sharaf iyo wanaag leh ugu soo celiyo intaas kadib een waxa ay u dhaliyay clip card inaan duubo waxaan fiirsanayay Facebook clip yar soo geliyeen een dhalinyaro oo ka hadlaayo shirarka hadar ka socda een dawladda een galmudug shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dawladaha dariska ah ee sida ee dawladda Puntland iyo dawladda ee maxaa la yiraahdo Jubada Hoose iyo dawladda ee maxaa la yiraahdo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay markaasna ka maqan yihiin dawladaha qaar kood oo weli aan la sameeyin hadal rabo in la dhiso sida dawladda Banaadirland iyo gedo oo dhinaca soo liicayso ayadan aysan ku qanacsaneen ee la jiranka ay la jirto ee Jubaland oo markay ay doorbid lahaayeen nasirkooda inay gooni isaga baxaan marka een iyo kuwi markii hore naga maqnaa goboladii naga maqnaa oo ah yaani gobolka een North Eastern NFD iyo gobolkii kale ay amxaarada haysatay marka een marka ay Soomaaliland oo ayda ka maqan meesho aydana een waxaan ba ay u aragto een waxaan u qalbin ama wax ay isku yaani isku daraja yihiin marka ay ka weyn yihiin waxaan oo dhanba aysan ahayn wax cuntama marka een sida daraadeed een waxaan arkay een madaxweynaha dowlad goboleedka ama madaxweynaha ilaahdo sidii markii hore aan u dhigay dowladda een galmudug een qorqor oo loo yaqaan umaleena magaciisa saxda ma aqaani oo soo dhaweynaya madaxweynayaasha kale ee daris kala ah dowladaha daris kala ah sida yaani oo u dhacay ootibaarka een soo dhaweynaya markii hore dowladda Puntland een oo soo dhaweynaysa soo kale dowladda galmudug oo soo dhaweynaya dowladda Hirshabeelle macnaheedu dowladda galmudug asaa jooga laakiin wuxuu soo dhaweynaya madaxweyna ku xigeenkiisa een waxa kale soo dhaweynaya dawladda goboleedka een Koonfur Galbeed madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed een iyo Jubaland iyo saaso kale wuxuuna soo dhaweynaya marka tagaayo ee federaalka asagana madaxweynaha dawladda federaalka een asagana meesha uu ku soo dhaweynayo marka dynamagan ama ii sheeg amuuraha Soomaaliya sidii u socdaan qofka haduusan garanaynin fajac ama madax wareer badan ku dhici lahaa ma ku dhacayo marka dawladahan intay ka jiraan ma dawladahan ama dawlad afrikaana yani wax saaso kale macnaha dawla markii macna lahaan loo dhigo yani way ka ballaarantahay gobol een saaso kale markii madaxweyne la dhahana way ka yani badan tahay ama ka mug weyn tahay een maxaa la yiraahdo madaxweyne maxaa la yiraahdo een governatorinimo marka kolay een mustalahaad kale isticmaalayna oo Soomaali isticmaalay inta badan waa mustalahaad een la isku qancinayo marka een waxaan arkaa een dad badana waxay qabaan fikradda ah in qabiil laga soo gudbay mar hore aysan qabiil joogin laakiin waxaan leeyahay een wax kastaba Soomaaliya jirankeeda een wuxuu ku dhisan yahay based on qabiil yaani qabiilada gobolada dowlad goboleedana arkaysid waa qabiilada oo lagu qancinayo marka een waxaan yaani inay wax kale yihiin marka qof waliba inuusan ku qanacsaneyn marka hore central government-ka ama dowladda dhexe yaani maamulkeeda inuusan ku qanacsaneyn marka kadib asaga gooni ahaan uu istaagay uu arko waxaan odhan inay yihiin wax asaga yaani ka hooseeyo kale yaani akhli ka dambe waa intaas kaliya marka horena waxaa bilowday een Somaliland waxaa ku xigsatay marka kadib Puntland marka Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle haddaa fiirisid Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland dhulkaas oo dhaqanka isku koobtay hadda ma dhama een hal gobol gabigooda waa lagu qiyaasi karaa marka een haba ahaataba marka macnaha ka dambeeya muxuu yahay waa qancin la isku qancinayo een in qabyaalada ama qabyaalada la een maxaa la hayto een abaalgud la siiyo marka qof waliba oo hubaysan yani in asaga dawlad goboleed uu sameysan karo balse waxaad dareemaysaa een bilcadaala haddaan tilmaano een dawlad goboleedka een Koonfur Galbeed dhul ahaan iyo dad ahaan inay kaga badan yihiin Hirshabeelle iyo Mudug Galmudug iyo Ishaq maxallada isku soo dabdar iyo Puntland iyo kulli dhulka dhul ahaan inay ayaga ka ballaaran yihiin oo ayna ka dad badan yihiin haddaasi u fiiris laakiin kuwan aan lagu qancinayo qabiilada maadaama ay is ogoleyn een meesha wada degan qabiil haduu la baxo magac inuu ka kala la bixi karo haddaad madaxweyne ka mid ah hadday ataa dad ka mid ah maamulka aad mid u yirtid aad ku qasabantahay kan kale u yirtid kale wax ku kala soconaya malaha marka waa maxaa la dhahayto waa si loo arkay
sida maxaa la dhahay too fasahaad jirto ama dhibka jiro si loo gudbo waxa la keenay fasahaad kale ka sii daran oo ah yaani in daawo loogu dhigo daawo yaani oo jiro jirka lagu sii daweynayo oo kale marka zid ala dalika qiyaasta ay qabaan okiyalaha ama ay xiran yihiin dadka dowlad goboleedyada oo ah yaani dadka qaarkood inay ka sareeyaan dadka kale oo ah yaani 4.5 yaani saas ay hadda maanta banaadir ay dowlad goboleedda aan ku tahay iyadoo dadkeeda inta badan loo arko inay yihiin 0.5ka ama dad aan gaarin insaannimada buuxda aanan gaarin nus ay tahay weli insaannimadooda taasoo yaqyaqsi leh wallahi alcadiim waa dadkii dadka ugu ilbaxsanaa dowladnimada la rabay iyaga inay maxalad in badan loogu daydo waa meeshii ka dhisneed soomaaliya oo dhan oo dowladda ay ka ahayd inay weli ay maxalayto oo loosi maaha inaan u doodayo dowladnimada laakiin yaqyaqsiga unbaa idiin tilmaamaya yacni haddii cadaalad xataa wax lagu samayn lahaa kasoo qaad marka haba ahaatabo yacni haddii la dhaho yaa degan haddana ay dad gobol dowlad goboleed gooni ahaan u leh kale inay wax ay leeyihin waxbaan ku leenahay yacni qof waliba oo dowlad goboleed gooni u degan oo gooni u baxsa wax xeerta wixiisa haddana tanna inuu garab ku hay gacan ku haysto uu leeyahay waxbaan kasii leeyahay midaana marka waxoo dhan la isku soo dardar haddaad fiirisid waa habkii loo soo dhicisan lahaa mashaariicda reer galbeedka mashaariicda dowladaha qalaad ay siinayaan waddankan soomaaliya waxaan garanaynaa yacni sanadadii oo burburay dowladdeena center governmentka wixii ka dambeeyay soomaaliya inay gacan shisheeye ay ku nool yihin ama kuwa dibadda joogo ama kuwa gudaha joogaba in waxeeda dad soo shaqeeyay kale la siiyo marnaba aysan ahayn riyada in laga baxo ama soomaaliya ay ku istaagto lugaheeda laakiin uu yahay mashaariicdan lasoo tuuraayo yaa kuusoo dhicin karo yacni qof walibna billions and billions wuxuu ku bixinaya oo shilinka in shilin ah ama ishag millions oo dollar ah sifo uu u helo qofkii mashaariicda qofka usoo dhican lahaa waa mashaariic oo dowladaha reer galbeedka ah ay soo tuurayaan sidii oo maxaa layto loo soo dhicin lahaa soo maaragtid marka ilaahay subxaana watacala horta waxaan ka baryaynaa ilaahay dadka soomaalida ah waa dad masaakiin ah ilaahay dadkan hortaagan ama dadkan u diidan dowladnimada oo qabqablayaasha ah noocay doona ha noqdaan ama ha noqdeeno kuwa qabyaalad ahaan meesha u jooga ama noqdeen kuwa wadaadnimo meesha ku jooga ama kuwa noqdeen kuwa yacni ilaahay subxaana watacaala intaasoo dhanba ilaahay ha ka qabto oo soomaaliya wadada toosan alaha ku toosiyo marka waxaan cabiraya wax weyaan waxaan isleeyahay haddaba maxaa xal ah yacni dadka xal waxay u arkeen 4.5 oo ah wax yaqyaqsi badan ummad ilaahay subxaana watacaala oo ilaahay karaamad u uumay walqad karamna bani aadam uusan dhihin walqad karamna qabiilkaas ma uusan dhihin ilaahay subxaana watacala bani aadam oo dhan u karaameeyey marka adi karaamada inaad ka qaadid oo dhahay dadkan waa haaf weliba aad rajaynaysid inaad dhib kugu jiro dhib aad ku jirtid aad kaga baxdo yacni waa wax fog yacni waxba yaanan yacni shortcut inta la qaato dowladnima la gaarayaan isdhiin balse dadka hormuudku ah way garanayaan waxay rabaan ayaga waxay rabaan mashaariicdan meesha soo socda inay guryo kaga dhistaan dubai inay guryo kaga dhistaan kenya inay sharaf kaga yeeshaan ethiopia wejigeeda intaasay rabaan marka dadka ku hoos noolna waxay dadka ku maxaa ladhahayto ay markiiba ay ka dhaadhicinayan in qabiilkooda loo jeedo looma dhammaa yacni qabiilkeen waxba ma helin yacni aqliga ah yaa waxaan kari karo oo dulliga naga saari karo maanta waxaad ogaataan soomaalida yar iyo weyn ciroole iyo ku yarba yacni inay ku dilaysayin soomaaliya tusa ahaan ay tusaayaan soomaaliya ma taqaaniin haddeer dadka yacni berigii hore orientationada ama meelaha orientationka dadka isugu imaada laga baraarujin jiray o wax loogu sheegi jiray maanta intee laga baraarujiya waxaa laga baraarujiya social media yaa baraarujiya tusaale ahaan magacyo aan sidin soo qaaday aan jeclayn laakiin aan idin soo qaaday dadka baraarujiya qof walibana markii uu wax soo dhigo ama baraarujin uu sameeyo waxaa fiirsado intaasoo qofoodaa fiirsato oo soomaali ah tusaale ahaan waa maama mayuun islaanta ay dhahaan waxaa fiirso intaasoo qof ayadoo dhahayso waa dulmanahay waxaan usoo dhicinayaa dulmanayaasha xaqooda ay dharka iska dhigaysaa sakhajaanimatay ugu dano ay samaynaysaa diintan ay kaga baxaysaa qofkii la hadlan qabiilaad la hadashay qofkii ama wax dhahana qabiilkeeda aad wax ka sheegtay saasoo kale oday bilow duqbilow maan lahaa soo qaado dabcasar soo qaado daahir cala sow oo ka darno qabyaalad waxaan ku shaqaysanayn kusoo dar gabdhaha yaryar oo ayagana meelaha yacni u arkay ayagana inay tiktok shaqo ka dhigtaan oo iisheeg ay isqaqaawiyaan qaarkood dhallinyaradii oo dhan oo meeshay wax ka baran lahay oon 24 hours social media ku jiro aan qof aan wax u sheegi kara asa aysan lahayn maxaa dhahay dhe qof waliba wuxuu wax ka arkay il keliya oo ah waxyaabahan aaladahan la isticmaalo sida social media inay lacag ka samayn karaan marka lidaalika sharafkii iyo wanaagii iyo khiyamkii soomaalinimada ama islaamnimada ay meesha ka baxeen soo maaragtid markaasa waxaa lagu leeyay waxaan la yaaba hadda dhacdada ugu dambeyso gabar baa waxaa la dhahay nin ay jeclaatay intay maxaa la dhahayto ay amintay ay isu qaabisay ninka nin qaba ma aha yacni waa gabar yaroo da'yar
markaas ay soo qaabaysay ninkii waxa la qaawinadii intuu ka faayso soo qaaday ee wuxuu dhigay Facebook waa iyo qaxsi u dambeeyay markuu dhigay kadib hadana dadka yaani waxay leeyihiin gabadhan waa la qayaanay ee qof niyadeesiisa war giyaad dhahay gabadhan intii ay sheegay maxaalada masquul ayda ku jirto iska Stan Jones qof intuu camera meesha dhiga soo qaaday oo galiyay baalkii war gabadhan waa wax ayada ugu tala gashay laakiin u fiirso hadda hadda Stan yes dib loo celiyo arinkaas oo kal gabadhii sameysa waxa loo arki lahaa wax weynay laakiin maanta ma ka hadli kartaa dadka hadashid Facebook yada aflagaad iyo ay dhal lagu soo dhigayo ama ii sheeg maxaalada social media laana dadkeeda ku qanacsan dadka Soomaalida ku qanacsan qof waliba wuxuu leeyahay waxaan leeyahay asxaab badan oo aniga taageerta asxaabti markaas waxa leedahay waxa u soo diraayaan message wallahi billahi message-yada ku dhirigelinaysan dadka inay maxaalada faasax ku sii socdaan qofkii doon ha naqdo ama sida doonto waxa u arag ama gabdhaha u heliyaan dhaha ama dadka dhalinyarada iyo waxa la baalkii dhe ama odayaasha ama xataa wadaadada nafsirkooda fiiri wadaada waxa lagu leeyahay qof masaakiin ah sabirkiis loo soo tuuraya oo Soomaali joog dhibaateysan gabadhaas dhibka lacag u aruuri markaas lacagaha ay aruuriyaan qaar ka mid ah dibadda joogan ka hadlay kulligood ma aha qaarkood oo fiican ilaa khayr siiyo inta ka mid ah ay waxay qaadanayaan lacag kasto ay aruuriyaan 110 masaajidan dhiseenay ku leeyahay markaas masaajid kastaba lacagaha soo ortay 110 bari hore way ka sii badnaan jirtay dadka ka yaraata wala bigus lacag badan la aruuri ma laha marka sidaas oo kale arag magaalada deganahay hadda London waliba qaybta aan deganahay oo ah West London saddex masaajid ka jiro saddex masaajid waxa ku baxday hadii oo ii sheeg isku dabdaro in ka badan 13 milyan oo pound adoo aad ka hadlaysa 13 milyan oo dollar intaas oo bilyan oo Kenyan shilling ka hadlaysa marka lacagaha waxa loo aruurinay ma aysan ahayn markii hore yani inaan la nahay meel aan ku tukano maga xafadaha ay ku yaalaan dhamma masaajidaha hore ku yaalay oo aan ku tukan jirnay ilaa haddii dad badan ay ku tukadaan balse kuwa hadda ay dhiseen wax badan badan aysan ku tukan dad yar oo group yar oo saysto kaliya inay ku tukadaan waa marka cadaalad ka sameeyna waxna critic aan sameeyna dadka ku tukada waa dad yar oo kooban oo is afgarta inta kalena ay cadaawo ay u qabaan oo baganaanka jooga balse ay iska dacweynayaan Facebook-yada iyo dacwo isku hayaan kulligoodaba sababta loo guray lacagahaas ay ahayd in lagu badbaadiyo ubadka soo koraya ee maxaal lahayd Soomaaliland laakiin maadaama ay maskaxda mukiyala waxay ku fiiray Soomaali ay yihiin khabiyalada qof ala qofkii markaas mas'uulka meesha ka ah isa siiyay asaga inuu leeyahay hadii qof kale uu wax ka sheegay qabiilkeena u socota ama wadaadka qabiilkeena maxaa loo arkooday marka horeba ee loo socda wuxuu doon ha sameeyo ee wadaadkeena samarkin marka cadaaladii iyo ii sheeg sawirka kiisa weyna meesha ka baxay ummadan waxaad arkaysaa caruurteedii wallahi dadkooda yar yara oo rabi akhliga iyo in naqdan jiilka soo socda inay xabsiyada ku dhamaadeen xabsiyada ay ku dhamaadeen oo qaarkood Facebook-yada ay u dhamaadeen oo macsiis qof ala waddanka gudihiisna Soomaaliya ama xaalada federeeso oo bliido iyo meel kasta wax ka socda fasaad ka socda waa taqaanaan ama Soomaaliya oo dhan Kenya markaad imaatay Nairobi meel ay joogan oo Ethiopia markaad tagtay sabab iyo wadiyabisa yaani sharaftooda iyo wanaagooda gabdhahooda iyo maxaalada kuwa da'yartooda sida loo galay ilaa Libya iyo meel kasta tag ay dowlad daadsan yihiin soo gal xataa wadamadan reer Yurub xataa kuwa London joogo marka tagtay downtown ka magaalada yaani wadiyabisa yaani say u rafasay Minnesota arkay Soomaali ay isku laayeen saaso kale marka Mareykan joogan Canada kasi daran daroogada iyo wax badan oo dadka la dhaay laakiin hadda waxay wali ay isku hayaan dowlad goboleedyaha la soo dhaweynaya waxa leeyahay dowladda yaani qof waliba madax wuxuu wataa oo dowladda qofkaad la hadashidna qabiilkiisa la hadashay qabiilkan wax weeyaan waa banad yaani wax ka kala soconaya malaha yaani waxaan habis marka aniga waxaan dhihi lahaa oo halkana aan u arkaa wal cilmu indalla waxa jira waqtiga fasahada ah waxa la sameeyaa la fasahada haday badato qof waliba gurigiis inta isku xiro oo albaabka uu xirto oo asaga iyo reerkiis isbadbaadi waxna uu maxaa laayto uu san fara ku yeelan burba dadkan hadalka aad u hadlayso ama dhiirigelinta aad dhiirigelinays ilaahay subxaanahu wa ta'ala barit uu ku soo fadhiisanaya wuuna kugu xisaabiyo qof alla qofkii lagu dulmo adiga supportka aad siinaysid dad qof alla qofkii lagu dulmo akhri ilaahay uu ku soo fadhiisanaya adoo waxna kuleen asleeda magacad ku yeelateen oo qabiilad yeelateen bahdina guulaysatay marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala yaani ha loogu noqdo waxaan isleeyahay yaani dadka inay arkaan sawirka midkiisa weyn oo ah Soomaali badbaadadeeda ku jirtaa qabiil badbaadadeeda kuma jirtaa Soomaalinimada badbaadadeeda waxay ku jirtaa adiga inaad badbaadiso sharaf iyo wanaag aad waddan ku yeelatid kaliya waxaan fiirsanaa berigii hore barsamaadkii Soomaali siday ahaan jirtay waxba nooma sheegays hadda kadib yaani adduunyadii yaani way sii soconaysaa jiilka hadda soo kacay oo sodomeeyada jirana maba yaqaanin nabad wax la dhahay maba yaqaanin wax oo dowladnimo Soomaali waxay yaqaanin Facebook iyo social media aflagaado iyo ay iswear iyo in la soo dhameeyo soo magaran marka qof waliba familkaaga waxaan leeyahay in horta hore hal ilaaliyo structure ka familyga ama caailada say u dhisantay aabihii hooyadii say kala tagin walaalaha waa idin baraya
وحلا وحي تهاي نبكى أنا إذا ما هاي أولادي ندرى دين مالو جو لكن حين أنا بي يعني سبب أي كبد بعد الصومالي هدارتا فملية ذا إسقاب عرورته له عرورته هذا حبرنا في الصومالية حبرنا رخن الصومالي جرين هالسكحرين هالسجن مزايدنا تجيس المهاج الغوص وبر رخن الصومالي أم الدين الصومالي أم الدين أو مسلنا أذيع مسؤول كاسرين أذيع بر أو جري كبر أو وحي عاونات أدرت مالها كلا كرناتسو لكن هالسجن فساد يحكي الصومالي يعني حد ما أنت وحن جونا إن قبل يا مركز ما جو حلا ذا إن أبو الصومالي لاند سومالي ميا سومالاند سو سو سومالي يعني تشوش وحاجة لا محيين كان بنتلاند ولا صاحبتي ذو بنتلاند بنت سومالي ما ميا سومالي من هي ميا أنا محيين يعني دتك ولا رأها عروتي رسول كريسي حتى فكرتوا حلقة دعية هذه قلم دقتها هذه محل لا يتوه حتى يرشبله وحتى هي إن كونفور قلب هذه وحصل سكال ورسومالي ما تبي بعد ذي الربو ورحلا وضع صعدوا إلى هنا لقى بقى وحيابها أنا فائدة له ورفسهاد فسهاد لقمة بريو إن واحد كسر فسهاد لقول لسنة فسهادهم بيقولوا معنا يعني والعلم عند الله يعني وما دام إن وادن سومالي يعني واحد نبيسه يعني فكرة داس عن قبيل سوم وجنا مركب وأول سلام أنتي لدى ملك رعنا إسكك عافية إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.